waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco wafdi ballaadhan uu horkacayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo kasoo socdaalay magaalada Berber ee gobolka Saaxiil. Wafdigan ballaadhan uu hoggaaminayo aqoonyahan Jamaal ayaa waxaa kaga hortagay degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Maamulka gobolka mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye. Wafdigan uu hoggaaminayo aqoonyahan Jamaal iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa gacan qaaday taageerayaashii kaga hortagay degmada Qoyto, waxaana loo soo gudbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Burco, gaar ahaan hotel Cigaal oo loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay wafdigani. Munaasabaddan ayaa waxa uga horreyntiiba hadallo soo dhaweynay ku qaabilay maamulka gobolka ka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhaweyntani. Ayow Rabbigayow noo naxariiso, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahayow noo naxariiso, inta iyadoo nool inta dhimatay dhammaan Ilaahay ay noo naxariisto. U mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhaweynayay Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aqoonyahan waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Burco, gobolka Togdheer, anigoo anigu shakhsi ahaan nasiib u yeeshay xaafadeena joogna waa Cali Xuseen. Magacaana anigaa bixiyey markan maayarka ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waa aragtaa gobolkii Togdheer dadweynihiisii oo aan kala hadin oo kula ku soo dhawaada soo dhaweyntaas soo dhabnay gabaha. Aniguna ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aqoonyahanka Jamaal Cali Xuseen oo nin la garanayo caan ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka labaad, waxa muuqata aanu Jamaal u sheegaynaa maanta Burca sida qiimaha iyo qaayaha leh ee miisaanka iyo mugga leh ay reer Burco kuu soo dhaweeyeen. Alxamdulilaah rabbil caalamiin, way ka muuqataa reer Burco. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Jamaal, waxaan ku leenahay magaalada Burco waa magaaladaadii kusoo dhaweynaynaa. Waxaad soo kordhisay cod aad iyo aad u badan. Jamaal iyo taageerayaashiisa iyo beeshiisa waxay kusoo kordhin doonaan in codkii hore kulmiye uu wada laamo. Xuduuddiinnaan u baahanahay, taladiinnaan u baahanahay, maskaxdiinnaan u baahanahay. Ma idinma seegin haddaad tashateen oo aad ku tashateen inaad ku biirtaan xusbiga kulmiye. Idinma iseegin. Anigoo guddoomiyihii beesha awalbanaya, waa ii guul, waa ii guul, waa ii guul. Haddii maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo musharax ayagii hore aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Maasha allah tabaarikallah, farxad weyn bay noo tahay maanta inuu Jamaal ahaado kulmiye oo uu ku soo biiro oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno oo aanu leenahay xusbiga madhaafaankiihii waa kulmiye. Waad ogtihiin in laysugu soo biyasho. Jamaal Cali Xuseen runtii wuxuu qaatay go'aan qadhaadh, go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Wuxuu ka dhigan yahay Axmed Siilaayihii 80-ka cod kaga tegey ee ku haniyay ayuu ka dhigan yahay. Aad iyo aad innaga calaamadeenna siyaasaddu waxay ku calaamadaysan tahay oo hormood inoo ah aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Gebagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabaddani aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mahadnaqay soo dhaweynta nin ballaadhan ee loo sameeyey, kana hadlay sababaha uu doorbiday xisbiga kulmiye. Runtu haddii ay wax walba ka qadhaadhahay oo ay tahay in aan meel ay dadku u arkiyeen in ay tahay meesha ugu dambaysa ee aad ka degayso inaad ka degtid, siyaasadda ayaa runtii ku faraysa. Soomaalidu waxay ku maamaada oo tiraahdaa rag saddex buu ku kala tegey. Ninka yaqaan wixii tegey kaadhdooda, ninka waxa jooga yaqaan qabashadooda, wax ka qabashadooda, iyo ninka yaqaan waxa soo socda garashadooda. Maanta anigu wixii tegeyna waa ka haray oo maaragtay inaan si iibto maaha. Waxa shoogana wax ka qabadkeeda inaan wax ka qabto waxa soo socdana garashadooda oo meesha aan u arko inay dantu ku jirto ummaddu, anigana dan siyaasadeed ay ku jirto. Ilaahay baa ifaraya iyo wanaag badan bay ku qaaday 25 sannadood inay musharax ku noqdaan. Horta 5 sannadood haddaan musharax ku noqday waxaan malanaya gulbar joogaa ee khasaare marka ma joogo. Waxaasina idinka ayaa igu wacan oo ii hiiliyey oo dhalinyarada ii hiiliyey oo dadka ii hiiliyey.
خضر عبد الرساق سليمان خضر هانب شبكة عالمي جيرونا نيوز مقالة برعو.